Mantei, guryaha gobolka Banaadir wuxuu la kulmay bahal waxbarashada oo ugu horeeyaan midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxay ka mid yihiin bahal waxbarasho aad u ballaaran ee dugsiyada ugu badan gobolka Banaadir haya. Marka sidaas daraaddeed, guryaha ayaa la kulmay si uga dhageysto waxbarashada meeshay marayso, ardadii sanadkii hore dhacday iyo caqabadihii ka yimid iyo sida loo xaliyey, iyo sida agaasinka uga shaqeeyey midowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo si guud bahda waxbarashada, iyo sidii looga baaqsan lahaa in mar kale arday sidaas u tiro badan ay imtixaan ku dhacaan, taasoo looga baaqsan karo in ardayda loo dhameeyey manhajka, in muraajaco fiican la siiyey, maadaama imtixaanaadkii shahaadiga ee dowladda ay qaadaysay soo socdaan ay kalyihiin imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir uu qaadahay 17 May bishanaad 2021, iyo imtixaanka fasalka 12-aad ee uu qaadahay ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada iyadana isla bisha May bishanaad 2021, hadaale maalmihii laakiinkeeda wasaaradda qaadayso, in marka ardadaas waqti dheer soo baranahay loo wada dadaalo, agaasinkuna uu mas-uul ka yahay waxbarashada gobolka Banaadir, hogaaminteeda iyo tiyeenteeda, iyo la xisaabta intaa bahda waxbarasha in la xisaabtamo wixii caqabadaha oo hor dhacayna meesha laga wareejiyo laislana xisaabtamo, ayaa uu ahaa shirkeenna si fiicana la isku afgartay. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxay guddoomiyaha la wadaageen meesha ay marayso waxbarashada gobolka Banaadir, agaasinka si uu ula shaqeeyo, iyo hawluhu sida ay noqdeen, iyo wixii iska bedelay caqabadii sanadkii weyd ka dhacay, waxa iska bedelay inta agaasinka ka qabtay ayay la wadaageen. Annagoo agaasinkana waxaan la wadaagnay meesha aan waxbarsiinno. Insha allah waxaan rajeynaynaa in imtixaanada soo socda ee shahaadiga ah ay kasoo baxaan wax qurux badan. Cabdicaliidmo, guddoomiyahana uu maaha naga sugayo inaan wax ka bedelno. Bahda waxbarashada waxaan ugu baaqayaa dhammaan dugsiyada, midowga dugsiyada gobolka Banaadir, walaalaha waxbarashada, iyo cid kasta waxbarashada ka shaqeysaan inay ardada manhajka dhamaystiraan, inay muraajacada fiican ardada siiyaan, in waalidiintu u soo jeestaan inay ardada ka warqabaan arday uu akhriyo iyo ardu meeshu joogo iyo soo duliista uu akhriyo inay ka warqabaan waalidka, ayaan ku baraarujinaynaa waalidka dacaleynimo. Agaasinku wuxuu diyaariyey qorshe oo ku wacyigelinayo ardada imtixaanka galaysa sideedaadka iyo koonfurka dacaleynimo maalmaha soo socdaana. Arki doontaan annagoo ku yeerna dhammaan dadka ku xeeran waxbarashada saamileyda waxbarashada dacaleynimo dhammaanteeda u yeerinaa. Saa daraaddeed, ardada waxaan ugu baaqaynaa inay istijiyaan, niyadooda dhistaan, waxbarashada ku daalaan, duluustana akhriyaan. Imtixaanku uu yahay keliya in arday lagu qiimanayo wuxuu u barto bas, laakiin maaha wax ardayga lagu ciqaabahayo. Hadaalinno agaasi wuxuu diyaar u yahay inuu ardada gobolka Banaadir ku nool uu awood siiyo, inuu waxa alla wixii caqabada ka wareejiyo, inuu waxa alla wixii u tarahaya waxbarasho imtixaankooda iyo waxbarashadooda hore wada hayaan uu ka shaqeeyo insha allah. Arrintaasna waa arrinta maanta la isla gartay guddoomiyaha gobolka iyo agaasinka iyo midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaa maalmaha soo socda bahda waxbarashada inta dhiman ay guddoomiyuhu la fadhiisan doono insha allah, soo sidoo kale talooyinkooda u dhegeysto, horan lagu socdo insha allah.